nin jiilkiisa la haya jiriinka kama qoslo. Laakiin isagu wuxuu ka doorbiday qabiil iyo qoloqolo. Halkana loogama baahna qabiil iyo qoloqolo. Cabdisaaq Alif inuu gobolkiisa iyo dadkiisa inuu la diran yahay waan ku saxan yahay arrinka anigu waddu iscasilay. Waan soo dhaweynayaa anigu waan faraxsanahay inuu iscasilay. In maatadi CBM ku soconaya meel jooga uma muuqato meesha uu ku saxsanayay masaa. Madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu gobolkiisa soo celiyo. Cabdisaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland, ayaa shaaciyay inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga Wadani iyo weliba gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliland. Isla markaana waxa uu sheegay inuu la dareen yahay shacabkiisa reer Sool. Haddaba shacabku inaha ku dhaqan magaalada Burco waan wax ka weydiiyay, bal sida ay u arkaan iscasilaadda Cabdisaaq Khaliif Axmed ayaa waxay yidhaahdeen sida tan. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan u arkaa Cabdisaaq Khaliif inuu gobolkiisa iyo dadkiisa inuu la daran yahay waan ku saxan yahay arrinka anigu waddu iscasilay. Waan soo dhaweynayaa anigu waan faraxsanahay inuu iscasilay. waana ku faraxsanahay go'aankaada uu qaatay, waan ku taageersanahay anigu Cabdisaaq Khaliif. Sababtoo ah Cabdisaaq Khaliif wuxuu gobolkiisii ayuu la daran yahay uu la faraxsan yahay baan umalaynayaa arrinkaa uu isagu dareenkiisa ka keenay. Anigu waan ku raacsanay. Aragtidayda waxay ila tahay hadduu talkii raacay de Soomaaliland waxba uma tarayo. ninkii mudaadin ee Soomaaliland taageersan qaranimada Soomaaliland jecel inay jirto ma garatay? Dekaasi hadduu ciise xataa waa la saarayaa. Laakiin isagu wuxuu ka doorbiday qabiil iyo qoloqolo. Halkana loogama baahna qabiil iyo qoloqolo. nin mudaadina oo reer Soomaaliland heede dhanku doonaba ahaade kaasa loo baahan yahay. isaguna ha goosto muxuu taraayay? Fulaynimo qaadado intaba fulaynimo ugu cararay. iyadoo laga gardaran yahay, iyadoo dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummadiisaba laga gardaran yahay, oo uu la daran yahay, oo uu la shucuur yahay, oo ay soo doorteen iyagu weliba ina bixiy iyo kayru Soomaay dooran, dadkiisiba soo doortay, waana la dareen, waana la shucuur. nin jiilkiisa la haya jiriinka kama qoslo. maahmaada ninkii garanaya. waxa weeye iyadoo dadkiisii maranaya inuu kideeshin sito iyo inuu meel qaba u fadhiisto midna looma baahna. waxdoodiga TV-gaagaba aad baan idin salaamayaa. marka labaad, haddii aan Cabdisaaq Khaliif wax ka yidhaahdo, inuu ninkaasi gudoomiyihii baarlamaanku ahaa ninka waxaan umaynayaa wuxuu soo casiray. wuxuu ku fahmi waayay maamulka meesha ka jira. marka nin dadkiisii la leenayay buu ahaa, isaguna wixii uu la soo noqday waxba deel laga qaadan waayay. dammagaasi niyad laabuyaa. arrinkan waxaan u arkaa nin jiilkii la hayaa jamaalka ma qosla ma maqashay. in maatadi CBM ku soconaya meel jooga uma muuqato meesha uu ku saxsanyay masaa. inuu toos uga tago uu ku saxsanyay. adeer marka hore waad mahadsantahay. waana dhowey. haddaan reygay ka dhiibto waxaan u arkaa arrintaasi dhibaatooyinka Soomaaliland ku gadaa bay ka mid tahay. sababtu waxay tahay Cabdirasaaq wuxuu ahaa dee madaxii golaha wakiilada ama gudoomiyihii. in badan buu naga maqnaa. xalina wuxuu ilcamiyaa masharic casarkii inuu iscasilay. waxay taasi tahay waa madaxdii gobolka Sool ka soo jeeday. waa biriishadii isku xidhan lahaa Soomaaliland ta dhexe iyo bariga. marka waxaan leeyahay biriijkaasaa go'ay already. waxaan u arkaa gobolkiisa oo la odhan jiray inuu si wacan inooga sii go'ay. si wacan isu raacay Soomaaliland. madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu gobolkiisa soo celiyo. siduu ku soo noqon lahaaba uu ku soo celiyo. xoweeyada nuqoyna biyas kuma dhowro. ninkaa dee maxay ahayto arrinkaas unbaa ku adkaaday. muusanaa dee dalka isaga ugu talagalay dalka inuu dee qofba meeshuu doono uu ka baxo. wado wal oo maxay ahayto xunba muuse isagaa jeexay. marka dee isagu dee sidii isagu jecel yahay dee dalka ha u maamulo dalka khalkhalkan iyo dhibaatadan iyo hawshan isaga geliyey. marka dee maxaa la yidhi halkay ku umushay dee ha ku aroorto. marka Cabdisaaq arrinkiisa anigu waxaan u arkaa kalif kasta ha kugu dhacee tan maanta dambe inaanay mid qurux badan hayn oo uu sameeyey. waxaan aad iyo aad loogu xumaado wax aad iyo aad loogu xumaado weeye anigu dalkii waxaan ahaa la samna Cabdisaaq lahaa. Cabdisaaq yaan la taabanin. kursigiisa ha fadhiyo, ha haysto, halkiisa ha fadhiyo, halkiisa isagoo ku maqan kursigiisa iyo maamulkiisana halkaa telefoonka kaga maamulo. marka qarankii nin ku cadowa yuu noqday maanta. maanta lexjalaal waxa la wax lexjalaal Cabdisaaq ka qabnaa dee ma jirto. Cabdiwaaxid Beeldaajo, Telefisha Kasum News.
magaalada Burco macmiil si aad u hesho internet iyo koodal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood garaaci dig 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga Somtel waa shirkadda dadweynaha.